برسابك قبر الساحل أحمد محمد حاشي أيام ما نتحلك وكل ورجي يسدوي هرو سرد الدجان كأمر حسن يسدوها عصب شمال شام علي مناسبة الحلول جنت أيام وحكة سوق يبغلي حقيها دول الدوسة عبد كرين أذن عدة يوم ماريا همها كيت كشدال كأبر بر حسن إم بي سي يحلب محمد علي لير يسدوا كله يسدوي هرو سرد وقرنتن وحال كاسك حالي يسدوها سرد حنا نضحولها أحمد حاشي عبد الله لوشي يحلب محمد علي ديري كان كيو وزاره دحنها وخولها ديرتا تاق ويسو خدان جيرين برغي هوره marka magacaanu wadaag jiray wasaaradda xanaa xoolaha dirtay daaqa loodan jiray walaalkay aan war waxaan rajaynayaa darajadan maanta darajo ka sareysa in ilaahay u siiyo wixii waajibay ugu guteena waajib qaran oo waliba mid dhalinyaro u ahaayo xaq badan lagu lahaayo ha wataanu aan war wala soo shaqeeyay jamaal kale abaha ayaa dareemay soo wada shaqeeyeen anuu waxaan ka mid ahay dhalinyarada dadaalka badan ugu jirtay in dalka gabigiisa wa dhalinyar qabsto laakiin jamaal wanaag garanayo kale maanta waxaan ku faraxsanahay soo noqoshadiisa waxaan ahay masuulka wasaaradda deegaanka ee degmada sheekh waxaan halkan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dadii aan soo wada shaqeeyay sidoo aanwar jamaal wuxuu ahaa isduwihii hore ee degmada gobolka saaxil ee muddadii uu xilka hayay wax fara badan buu gobolka soo qabtay waxaan oran karaa muddadii uu degmada bilbilo ka qabtay uu ka maqnaana annagu degme sheekh ahaan nagama maqnayna mashruucii oo dagaalanka caraguulka amase climate changeska ninkii madaxda ka ahaa buu ahaa marka wasaaradda deegaanka way ka duwan tahay muxuu ahaa wasaaradda kale runtii markaad eegto waa adduunku hadii ay jeed deegaan baa laga hadlayaa marka deegaankaas haduu ka xumaado nolosha dhan baa xumaanaysa bil xaqiiqan anu aad iyo aad baan ugu xumaadaa berigoro waxaan arki jiray marka arki waayay hadda waxaanan kula dardaarmaynaa inuu halkii uu gaarsiiyay isduwii hore uu ka sii amba qaado ilaahayna uu xilkaasi ku asturo arigu iska wareegto anigu hagid birhaan si fiican nolosha shaqayn jiray adeegyada aan u baahnaa magaalada aan ka qaban jirnay oo nala fududeyn jiray isduwa sunu xarajeena in saasi la nolosha shaqeeyo maanta horta waa xaflad aad iyo aad inoogu qaaliya waana sunaha dowladnimo maalin ba inuu qof yimaado qofna uu tago waxaynu ku xasuusan doonaa labadan isku duwaba anigu aan la soo shaqeeyey aan iska daayaraadii xilkan hayay baa fara badnaa saaxiibkii jamaalna waa la soo shaqeeyey walaalkay warna waa la soo shaqeeyey xogayaha dowladda hoose cabdikarin aadan cadde iyo xogayaha gobolka ayaa si qoto dheer ugu hadlay madashaasi wada shaqayn dhowba ka dhexaysa dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka oo runtii marka waajibaadka guud ee qaranka laga yimaado dowladda hoose waxay ka taageertaa wasaaradda dhowr iyo toban qof oo shaqaale ah oo iyadu gunada siiso sagootiina waan u sii ducaynaynaa in ilaahay ku asturo ilaahayna meel horumariyo ilaahayna uu shaqadaa shaqo kasii wanaagsan siiyo tii hore uu qabtayna miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro waxaa kaloo isaguna aynu soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub ee jamaal oo leenahay isagana halkii ka sii ambaqaad intaasi kadibna waxaad la kooban madasha ka yidhi labada mas-uul ee xilka isku kala wareejiyey markii aan xafiiska yimiday xafiiska gobolka saaxil waxyaabaha inta badan wasaaraddu ay ka hortagto oo aad ula dagaalanto waxa kow ku aa dhuxushay adduunkii climate changekii baa aad waxweyn u batay climate changekii baa jira air pollutionkii baa jira bolushinkii guud baa jira inaguna magaalo xeebaba inaho waxaan u baahannahay inaynu kulaylkan waxyaaba fara badan oo access ah oo maanta dee cilmiyadii technologyadii la gaaray waxa kow ka ah in dhir la beero alxamdulilah maanta gobolka saaxil dee gobolada kale waxa weyn laba mid ahowa lawayn ognahay aad iyo aad baa horta idinku mahadnaqayaa sida fiican halkan nagu soo dhoweyseen runaatii dee saa imika hore laydinku sheegay waa ninku xusnimaday mehi gobolkaygana waa lamid magaaladana waa lamid wixii hawshii aan warqabtayna inaan ka sii saaydiyo mooyaane waxuu ka dhiima insha allah haddii alla idhahdo anugu waxaan idinka fadhiya waa ducoyn wax kale meesha idinkama rabo xilkan ilaahay igu soo asturo igu soo duceeya ugu dambeyntiina barasabka gobolka saaxil ayaa ku ammaanay isduwii hore shaqadii uu qaranku u igmaday halkii inankaasi soo gaadhsiiyeynaad aadna ka sii wadi doonto annaguna waanu kula shaqaynaynaa waan ku garab taaganahay gobolladii horena joognayna wasaaradda deegaanka si gaar ah aynu ugala shaqaynaynay sababtoo ah way ka shaqo badan yihiin kuwa kale ama deegaan ha la ilaaliyo
ama wax kale oo muxuu ahaayey lid ku ah la ilaaliyo ama ugaarsiga ha la ilaaliyo ama muxuu ahaayey waa fara badan tahay lama koobi karo. Marka si dhow baan kula shaqaynaynaa shirki u dambeeyey ee isuduwayaasha adaa nagala qayb galay ode warqadaadan haynay dee ballan baynu kala qaadanay waxbayn isku ogeyn qaabka shaqada wixii aan isku ogeyn aynu kala qaadanay ayuun baynu ka soconnaa anaga kugula shaqaynaya. Waa Xamse Jaamacyaare telefishinka caalamiga Sumnews magaalo xeebada Berbera.